shirarkan loo kala kicinaya saacado badan dawladda iyo hoggaanka galmudug uga socda magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyadoona dhinaca kale xubnaha baarlamaanka ee gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay taageereen madaxweyne Xaaf dawladdana ay ku eedeeyeen in ay wada faragelin Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan ino faahfaahinaya Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusa Mareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas waxa la ka dhacay shirar aan loo kala kicinay ku aadan maamulka galmudug sida laga yeelayo iyo doorashada dawladda ay ka doonayso in halkaas ay ku qabato shirka wajigiisa koobad ayuu u dhixay wafdiga dawladda ee shalay halkaas gaaray madaxa xukuumadda uu weelinayo hoggaamiyaha Al-Sunna Maal Maxamuud shirkan ayaa la sheegay inuu qaatay waqti badan waxaana si qoto dheer looga wada hadlay doorashada la doonayo in loo qabto dadka reer galmudug inay qaataan madaxda galmudug aragtida dawladda ay ka doonayso galmudugga shirkan ayaa wajigiisa labaad la tilmaamay inuu ku soo biiray madaxweynaha galmudug Axmed Cali Geele Xaab uuna ka baxay hoggaamiyaha guud ee Ahlusunna Maal Maxamuud warar la helayo ayaa sheegaya in madaxda xalay ku jiray sanad magaalada Dhuusa Mareeb ay isku fahmi waayeen qodobada qaar ee labada dhinac ay kala wateen welina ma jiro wax rasmi ah oo soo baxay walow la sheegayo in maanta loo balansan la sii wado geesta kale wafdiga xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shalay gaaray magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in halkaas ay u gaareen halka gaarada mashaqadii ka dhacday 14ka bishaan ay ku gudbi jirno magaaladaasi balse kulan soo dhaweyn ah oo xal loo qabtay ayay kaga hadleen arimaha galmudug ee haatan akiran xiliban Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay mar uu hadlay in madaxda dawladda ay ku hayaan fargelin xoogan arimaha galmudug loona baahan yahay inay siidayaan madaxweynaha xaaf joogtigii uu galiyay deegaankaas sidii dadka galmudug ay u midoobi lahaayeen maamulka uu shaqeyn lahaa runtii waa ku mudan yahay sida hadda nidaamka uu dhigayana dastuurka dawladda federaalka ay ku dhisan tahay ee ku meel gaarka ah anagu aan haysano ayaa maamulku marka uu dhismo mas-uuliyadiisa dhismaha iyo isu keenista dadka iyo dhigidda gogosha iyo qabashada doorashooyinka mas-uulka dawladda federaalkana waxay ku leedahay dowr fududeyna ee dowr ee dadka ugu meerida madaxa runta taasi la ogaado madaxda dawladda federaalka galmudug guri iyo gaari qof leeyahay ma ee waa maamul ay ku heshiiyeen 11 beelood oo deegaanka degan madax la doortayna leh waxaan qabnaa marka uu ka codsanayna u soo jeedinayna inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla ee kan dawladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku dhisan qayb ay ka yihiin oo faragelinta galmudug laga dhaafay Senator Cabdi Xasan Cawaali qeybdii doosna dhankiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha galmudug ee rasmiga ahi ay u aqoonsan yihiin Axmed Cali Geele Xaaf Reer galmudug waa isku filan yihiin ama siyaasadda dawladda dhexe ugu jiraan ama midda maamulka gobolka ku jiraan ama degmooyinka gobolada ha joogan degmooyinka waa ku filan yihiin inay dantooda intay isku yimaadaan siday shalaba u tashadeen hadday wax ka qalloocan yihiin iyagu inay saxdaan laakiin waxay u baahan tahay in la isugu kaadiyo ilaa maanta annaga waxaan u naqaan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cali Xaaf aan u naqaan waxaa laga dhursugayaa shirarka Dhuusa Mareeb ka socda waxa ka soo baxa iyo sida loo qaato aragtida dawladda ay doonayso dagaal ay dadku dhinteen ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Hiiraan sidoo warkan ku faahfaahinaya Yunis Duran Cali Wararka ka imaanaya saakay deegaanka Banyaal iyo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka uu ka soo cusboonaaday colaado muddooyinkii dambe halkaa ka taagnaa dadku dhaw 5 qof ayaa deegaanka shalay ilaa iyo xalay iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu geystay dilal la xariira aanooyin qabil sida inoo sheegay dadka deegaanka Banyaal ayaa waxaa gaaray maleeshiya beeleedyo ka kala socda labada dhinac ee shalay ilaa iyo xalay aanooyin qabil isku geystay Banyaal iyo tuulooyinka hoos yimaada sida ay nagu soo gaarayaan wararka waxaana saaki mar kale laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal xoogan u dhaxeeya beelahan walaalaha ah deegaanka Banyaal ayaa dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dadku sugan deegaanka Banyaal oo aan la xariirnay ayaa inoo sheegay inay jirto cabsi xoog leh maadaama deegaanka ay ka dhaceen dilal la xariira aanooyin qabiil dagaalka u dhaxeeya beelahan walaalaha ah oo soo taagnaa muddooyinkii dambe ayaan weli xal waara laga gaarin
in kastoo marar badan la isku dayay in la heshiisiyo labadahani beel waxaana xusid mudan in deegaanka ay dhowr jeer ay ku soo laablaabteen dagaalada u dhaxeeya beelahan walaalaha ah wada degana deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaana intay socdaan colaadan ku geeriyooday dad badan oo rayid ah labada dhinacna iskugu jira mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaana wali ka hadal dilalkan la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacay deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan iyo xiisada laga soo warinayo deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa kaasi oo ay ku meelmarin doonaan sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa sharcigaani ayaa soo maray laba akhrin oo hore iyo doodo adag oo ay yeesheen xildhibaanadu mar hadii la meel mariyo maanta waxaa loo gudbin doonaa xildhibaanada aqalka sare si ay iyaguna doorkooda ku aadan sharcigaani ay u qaataan wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo diyaarisay sharcigaani guddiga lagu dhisayo iyagoona sheegay kol hore wasiirka wasaaradda in wax badan uu ka bedelayo hay'adaha dawladda sharcigaan marka la meel mariyo dawladda Soomaaliya ayaa goor hore tilmaamtay in ay dagaal adag la galeyso waxyaabaha loogu yeero isdabamarinta maadaama Baytiri uu halkaasii kulumayo hantida dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin arintana ay tahay mid cadaaladda ka fog dalkeena Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay ama kaalmaha ugu horeeya uu ka galay ku takrifalka hantida dadweynaha walow ay jiraan shakhsiyaad dawladda ay u xirtay lunsashada hantida shacabka Soomaaliyeed laga qaado ayna jiraan dad arrimahani loo xukumay kadib markii la soo taagay maxkamad dadka wax gorfeeya ayaa sharcigaani dhismihiisa rajo wanaagsan ka muujiyay kaasi oo ku aadan in Soomaaliya mar waliba lagu eedeeyo in ay kaalmaha ugu horeeya ay ka gasho wadamada ay daashadeen musuqmaasuqa uuna hareeyay arrimahani oo dhan mar haddii si hagaagsan loo maareeyo liiskana la iskana dhaafo isdabamarinta iyo musuqa ay tahay in ay wax badan ku hagaagayaan maxkamadda racfaanka ee Puntland ayaa maanta la horgeynayaa ragii ku eedeysnaa kufsigii dilk iyo dilkii Aisha Ilyas Umar Maxamed Soomaan ayaa warkan ino faahfaahinaya maxkamadda darajada labaad ee racfaanka gobolka Nugaal ayaa maanta waxay magaalada Garoowe si rasmi ah uga bilaabi doonta dhageysiga eedeynta dacwad loo haysto saddex qof oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ragii dilka iyo kufsiga u geystay Aisha Ilyas Aadan oo 12 jir ahayd saddexda qof ee maanta maxkamadda intooda dib uga looga dhageysan doono xarunta maxkamadda racfaanka magaalada Garoowe ayaa horay loogu xukumay dil kadib markii lagu helay kufsiga iyo dilkii ay u geystay marxuumad Aisha Ilyas Aadan mas'uul ka tirsan maxkamadda racfaanka maamulka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa dhawaan warbaahinta u sheegay in maanta oo sabti ah ay dib u bilaabanayso dhageysiga kiiska dacwada loo haysto saddexda qof oo wiil ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garoowe kuwaasi oo horey racfaan uga qaatay in ay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii loo geystay Aisha Ilyas Aadan inkastoo aan laga hordhici karin natiijada ka soo bixi doonta dhageysiga kiiskaasi haddana dadweyne ka mid ah kuwa ku nool Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ayaa la filayaa in ay maanta ka qayb galaan oo ay goobjoog ka noqdaan dhageysiga eedeynta dacwada loo haysto saddex qof oo ka mid ah raggii ka dambeeyay dilkii iyo kufsigii loo geystay Aisha Ilyas Aadan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Nugaal kan degmada Garoowe iyo xeerlaalinta maamulka Puntland ayaa la filayaa in ay iyaguna goobjoog ka noqdaan dhageysigan maanta ka dhici doona xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee ku taala magaalada Garoowe qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kulan amniga looga hadlayo kula qaatay hoggaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan ino faahfaahinaysa maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland ka socday shirar goonigooni ah kaasoo u dhaxeeya odayaal dhaqameedka Jubbaland saraakiisha amniga iyo madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland shirkan oo looga hadlayay arrimaha ammaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa weli ka socday magaalada Kismaayo waxaana odayaal dhaqameedka maamulkaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda ammaanka magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday shirkan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada maamulkaasi oo waqtigooda dhow yahay mid ka mid ah odayaal dhaqameedka oo magaciisa ka gaabsan warbaahinta ayaana ka yeeneen u xaqiijiyay in weli aan la isku afkaran shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay magaalada Kismaayo uu ka dhacay dilal loo geystay saraakiil sarkaal sare iyo sidoo kale nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo arintaasina ay dhalisay walaac
mahad sanad shamis halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhageystayaal waa radio kulmiye waxayna soo socdaa akhbaaraadkii caalamka saahatay madaxweyne Vladimir Putin ayaa si ku meel gaar ah u mamnuucay in diyaaradaha ruushka ay u duulaan dalka Georgia kadib markii ay dalka ka bilaabatay fowdo iyo deganaasho la'aan waxa uu saxiixay wareegto uu ku sheegay in laga fogaanayo qasaare soo gaara qalabka diyaaradaha iyo rakaabka ay mas'uulka ka yihiin talaabadani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii 204 qof oo ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo ka dhashay xildhibaan ruush ah oo lagu dhex arkay baarlamaanka Georgia dhanka kale xiisad u dhaxeysa labada dhinac ayaa meel sare gaartay 19 sano kadib markii ay ku dagaalameen gobolka Koonfurta Ossetia sidoo kale dawladda ruushku waxa ay ku talisay in hay'adaha dulimaadka ee ruushku ay joojiyaan safarkii ay ku tagayeen dalka Georgia midowga Yurub ayaa ku hanjabay in uu cunaqabateyn ku soo rogi doono dalka Turkiga waa haddii uu sii wado qodida sharci darrada ah ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee uu ka wado meel u dhow biyaha dalka Qubrus ee badda Mediterranean-ka hanjabaadan ayaa timid xilli uu shirka midowga Yurub uga socdo magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka madaxa golaha midowga Yurub Jean Claude ayaa talaabadan uu Turkiga qaaday ku tilmaamay mid gabi ahaanba aan la aqbali karin Turkiga ayaa qamistii la soo dhaafay Qubrus u diray markab labaad oo ah kuwa lagu qaado ceelasha shidaalka Jamhuuriyadda Qubrus ayaa xubin ka ah midowga Yurub balse wuqooyiga Qubrus oo ka go'day jamhuuriyaddaasi ayaa gacan saar weyn la leh dalka Turkiga golaha midowga Yurub oo ay ku mideysan yihiin hoggaamiyeyaasha wadamada reer Yurub ayaa Turkiga ugu baaqay in uu joojiyo arintaas isla markaana uu ixtiraamo madaxbanaanida dhuleed ee Qubrus dalka Turkiga ayaa ah dalka kaliya ee aqoonsan jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee madaxa banaanid ku dhawaaqday madax banaanideeda ee Qubrus ta Turkiga ee wuqooyiga taasi oo ka takooran dunida inteeda kale